maadaama oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa muhiimada la siinaya weyniinta iyo karaamaynta Qur'aanka Kariimka وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا مدشنوا مسجد التوحيد أو لوغو لأي قبسو مدى حفلة حلتان كترتان كقرآن كريم كي حاديثة ومالمي يقودن بي أسعدي أردي إسكو وشير ترقية دمر وكسو كلابقوالي مغالوين كواتشالي عيل حدي إيا مغالة قبيلي إيا مرتد اللوها وحنا ترتان كقرآن كريم كي حاديثة أو لقبت سنات كستا بيشا بركيسين ربادان مال قليي سمافلات jama Omar Said oo shantii sanay ugu dambeeyay gacanta ku hayay qabsoomida tartankani waxana ka soo qayb galay xogaya furinta dawladda hoose ee magaalada Gabiilay Mustafa Xaaji Cabsiye culimaadiin wax garad waalidiin macallimiin iyo ardayda tartamaysay waxana gurin halkaas ka hadlay Sheikh Mustafa Faafayay marxaladda uu tartankani soo maray todobaadkan waxa ku socday marka gobolka tartankan marka musabaqatul quraani wal hadith oo ay ka soo qayb galeen madrasada aad u tiro badan ila afreetoon madrasadood baa ka soo qayb galay ka yimaadeen magaalooyinkan caasimada gobolka Gabiilay ee Gabiilay iyo Wajale iyo Ceel Xadi waxaan ku tartamayeen waa Qur'aanka oo qaybihiisa arday qaar kood 30 juz ay ku tartamayeen qaarna 20 juz qaar 10 juz ee hadiiskan sidoo kale 100 hadiis baa isaguna lagu tartamayay Jaamac Omar inuu fi miisaani hasanati ka yeelo maalkiisa Allah darti uu ku weynaynayo Allah marka hadalkiisa in laga soo qayb galiyo marka kulankan barakeysan ee lagu qabtay guriga Ilaahay barakeysan ee marka lagu maamusayo kitaabka Ilaahay barakeysan diisa waxa weeyaan xil iska saarta shirkada Omar Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyay inuu leenahay baraarujinaya waalidinta ubadka gacanta ku haya Ilaahay subhanahu wa ta'ala kala xisaabtamaya ubadkooda waxa la su'aalayay ugu horeeyaan waa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay noogu deeqay sunnada rasuulka maxaad ka bartay waxay dhiri gelinaysaa shirkada Omar mar walba oo heegan u tahay oo hayaan ugu jirta inay soo saarto jiil xambaarsan kitaabka Alle een waxa suura geliyay waa kharashka uu bixiyay ama ay bixisay shirkada Omar waana sanadkii shanaad waxaan kala jecelkan inuu mahad uga mahad celiyo waalidka iyaguna aadka ugu soo dadaalay caruurtooda doonaya iyaguna inay ubadkooga u gartaan jidka toosan ay la gartaan oo la socdaan ay had iyo jeer daba socdaan baa laga doonaya ardayda dhamaantood ka muuqata akhlaaqda iyo diiniga iyagana halkaan soo wada horfadhiyana waan mahad celinayna waalidiinta ku soo tabacdayna iyagana waan mahad celinayna macallimiintaana ha lagu dhiirigeliyo quraanka ayna barayaan oo hal iskarab taago shirkada Omar iyadana waxaan ku buurinayaa waa shirkada kaliya ee gobolka ka dhaqan gelisa ee miskiidkii weynaa miskiid jaamacan ay noo dhisay 5 sanana inagu dhiirigelinaysay inay ardaydeenu ay noqoto waxaan leenahay bisha barakeysan ee Ramadaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro gabagabadan waxa halkaas lacago shahaado kitubo lagu guddoonsiiyay ardayda kaalmo hore ka gashay tartankani waayaan la xajiyay TV qaranka magaalada Gabiilay.